kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal habeen wanaagsan halka aad naga daawanaysaan waa galka wararka kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran muuqaalkan inolagaray la sii wadaag saaxiibadaada kale janeralkeenanakusoo bir oo sabskribinosaar aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna si gaar ah barnaamijkan waxaan dirada ugu saari doonaa maanta baarlamaanka soomaaliya kulan xasaasi ah ayaa waxay ku yeesheen xarunta villa hargeysa oo ay e si ku meel gaara ugu shiraan dood culus ayaa dhex martay buuq iyo sawaxan ayaa hareeyay kulankii maanta gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa la soo werinayaa in loo gacan qaaday balse warbaahinta ayaan helin muuqaalada kulankaasi oo ku saabsan sidaay wax u dhaceen falaqayn ayaase ku samayn doonaa muuqaalo qarsoodia ayaynu helnay halkan ayaan idinkula wadaagayaa buuqii maanta iyo sharciyadii ay ansixiyeen ayaan si gaarah idinkula wadaagi doonaa waxaana dhinaca kale daawan doontaan aadan madoobe guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo ku jira xilligan xaalad halis ah falaqeyn iyo wararkii ugu dambeeyey ee kulankii maanta ayaa halkan ku daawan doontaan xoga xasaasi ah ayaana idiin hayaa dhinaca kale waxaa daawan doontaan ciidamo cusub oo loo diyaariyey muqdisho kadib weerarkii liido oo dowladda soomaaliya ay ku dhawaaqday islamarkaasina ay soo bandhigtay tiradooda iyo tayadoodaba inta ay la eg tahay sawiro ayaan idinkaga hayaa halkan ayaana ku daawan doontaan dhinaca kale waxaa eegi doonaa oo lafagur ku samayn doonaa maxay tahay arinta isburinaysa ee maanta ay ku dhawaaqday dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina ay ku fashilantay nabad iyo nololna ay ka faa'iidaysatay arintaasi markale soo dhowaada daawad yaal saaxiibayaal muuqaalkay noolagrey lasii wadaag saaxiibadaada kale janal keenno kusoo birowsibskrabi nosar aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la, la jaanqaadka wararkeenna bal marka ugu horeyso waxaan ku horumarayaa baarlabaanka federaalk soomaaliya ayaa buuq iyo sabaxan maanta uu hareeyey kulan ay ku yeesheen xarunta villa hargeysa oo ay si kumeelgaara ugu shiraan waxa ay ansixiyeen sharciyo xasaasi ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlabaanka soomaaliya oo maanta kulankoodii caadig ahaa ku yeeshay xarunta villa hargeysa ee muqdisho ayaa ansixiyey sharciga shaqada soomaaliya oo ay u soo gudbisay xukuumadda dan qaran xubnaha baarlamaanka oo horay doodo kala duwan uga yeeshay xeerkan ayaa maanta ugu dambeyn ansixiyey waxaana jira inta ay socotay codeynta xildhibaanada qaar oo buuq sameeyey kuwaas oo kadib uu maareeyey gudoonka sare ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya mudanayaasha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay fariistaan si uu natiijada u sheego guddoomiyuhu ayuu yidhi habdhooraha baarlamaanka soomaaliya dhankiisa guddoomiye aadan madoobe oo soo farageliya buuqa ayaa yidhi aan isdhegeysanno xildhibaano hal la fariisto wadada banneeya oo kuraastiinna fariista intaas kadib guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta la sameeye oo gacantaag ahayd waxaana sharcigan ogolaatay ilaa boqol soddon iyo siddeed mudane halka uu ka aamusay hal mudane ama hal xildhibaan waxaana sidoo kale diiday afar mudane kooramkan wuxuu ahaa boqol afartan iyo seddex hal qof waa aamusay afarna waa diideen boqol sidon iyo siddeedna waa ogolaadeen sidaas daraaddeed waa ansax sharciga shaqada iyo shaqaalaha ayuu yidhi guddoomiya sheekh aadan madoobe oo kadib si deg deg ah u soo xidhay kulanka baarlamaanka soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba lahaa dooda xasaasi ah oo ku aadan sharciyo iyo heshiisiyo ay u soo gudbisay xukuumadda ra-iisul wasaaraha soomaaliya hoggaamiyo xamse cabdibarre ee dan qaran la yidhaahdo sharciyada ay meelmaryeen iyo heshiisyada hoose ee xukuumadda ay soo gasho waxaa la weriyaa inaana loo soo bandhigin shacabka soomaaliyeed siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arintaasi walaac weyn ka qaba waxayna sheegaan in qaranka soomaaliyeed heshiisyada qaar ay u keeni karaan dhibaato maadaama xitaa aan loola wadaagin guud ahaan bulshada kulankii maanta waxaa la wariyey in xildhibaano qaar ay u gacan qaadeen gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe sheekh aadan madoobe kulankaasi waxyaabo qaar ayaa ka soo gaaray oo dhaawacyo fudfudud ah waxaa la sheegay in kadib markii uu soo xiray kulanka loola cararay gurigiisa gaarka halkaasina uu ugu diyaarsanaa dhakhtar dhakhtarka ayaa halkaasi ku dabiybay waxaana la sheegay dhaawacyadu inay ahaayeen kuwo fudud oo ugu dambeyn la maareeyey oo gudoomiyaha la sheegay hadda in xaaladiisa ay e degan tahay in kastoo daawooyin uu qaadanayo warbaahinta galka wararka ayaa soo xigatay ilo wareedyo kala gedisan waxa ay noo sheegeen in aadan madoobe kulanka xiritaankiisa uu si weyn ugu deg degay maadaama la rabay in sharciyo kale miiska la soo saaro oo xildhibaanadu ay ka doodaan dabadeedna ay ansixiyaan laakiin dhaawaca soo gaaray gudoomiye aadan madoobe ayaa sabab u ahaa in kulanka la soo xiro islamarkaasina xildhibaanada la kala fasaxo oo ay e, dib ugu laabtaan guryahooda si guud sidae u aragtaa adiga muuqaalkay inoo laagaree la sii wadaag saaxiibadaada kale aan ku xasuusiyo haddii aad hadda barnaamijka qaybtan aad soo gaartay haddii aa nagu cusubtaha inad sabskrib inoo saarto oo furata gambaleelka mahadsaneed dhanka kalena ciidamo e, cusub oo loo diyaariyo muqdisho kadib weerarkii lido ayay e, dowladda soomaaliya soo bandhigtay maanta dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay ciidamo cusub oo loo diyaariyey inay sugaan amniga muqdisho waxaana tallaabadan ay ku soo aaday maalmo uun kadib weerarkii lagu dhammaaday ee ka dhacay xeebta lido ciidamadan oo ka tirsan booliiska soomaaliya waxaa maanta tababar u soo xiray wasiirka amniga xukuumadda federaalk soomaaliya mudane cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliiska waxaa sidoo kale munaasabadda ciidamada tababarka loogu soo xirayay wasiirka ku wehlinaya taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed sareeyagaas maxamed cabdilaahi kaniif iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya sidoo kale ciidamada tababarka loo soo xidray ayaa ka mid noqonaya booliiska gaarka ah ee haramcad oo qayb ka ah ciidanka xasilinta caasimadda taliska booliiska ayaa sheegay in ciidamadan ay qaateen tababar sare oo ku aadan amniga iyo xasilinta caasimadda si ay u xaqiijiyaan amniga guud ugana hortagaan weerarada al-shabaab iyo qaraxyada mararka qaar ka dhaca muqdisho wasiir fartaag oo madasha ka hadlay ayaa ciidamada cusub ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka isagoo oo kula dardaarmay in ay kaalintooda ka qaataan ka xaqiijinta amniga caasimadda muqdisho ayaa haatan gashay xaalad amni oo hubantila'aan ah kadib bilo ay ka caaganayd falalka ammaandarida ah waxaase mar kale dib weeraradeeda u bilowday kooxda al-shabaab al-shabaab ayaa beegsata xarumo muhiima sida liido maqaayada top cove degmada boondheere ku taalla iyo saldhiga dhexe ama xabsiga dhexe waxaana ka dhashay khasaarooyin xooggan bal sidee u aragtaa ciidamadan muqdisho loo diyaariyay aragtidaada qeybta hoose ee faalada logu gudbiyay ee commentiga ah ienagula wadaag daawade bal dhinaca kalena ugu dambeyntii haddaan eegno maxay tahay arinta isburinaysa ee maanta dowladda federaalk soomaaliya ay ku dhawaaqday dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta soo saartay go'aanno xasaasi ah oo saameynaya waxbarashada dalka wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday dib u-egista go'aankii wasaaradda waxbarashada ee sanadkii labada kun sagaal iyo tobankii xilligii godax bare iyadoo wax kabaddal lagu sameeyey muddada waxbarasho ee jaamacadaha dalka bayaan ka soo baxay wasaaradda oo qodobo ka mid a isburinayaan ayaa waxaa lagu sheegay in aysan dowladda federaalka aqoonsan doonin shahaado jaamacadeed oo ka yar afar sano halka qodob kaleh oo ku jira qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada soomaaliya lagu yidhi wasaaraddu waxay u aqoonsantahay sanadka aasaasiga ah ee jaamacadda in heerka koowaad uu yahay ugu yaraan shan sano qodobadan iska hor imaanaya oo su'aal gelinaya go'aamada ka soo baxay wasaaradda ayaa haddana waxay sheegtay in aan marno la aqbali doonin shahaado saddex sano ah oo heer jaamacadeed ah wasaaradda waxbarashada waxay ku wargelinaysaa dhammaan cidda ay quseyso in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay toddobada agost labada kun afar iyo labaatan la ogolaaday in la tasdiiqiyo shahaadada saddexda sano ah ee ardaydii ka qalin jibisay jaamacadaha dalka sano dugsiyeedkii labada kun saddex iy labaatan labada kun afar iyo labaatan iyo wixii ka horeeyey ayaa lagu yiray qoraalkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada soomaaliya si gaarah wasiirku uuga yahay faarax sheek cabdiqaadir muuqaalkii noo laagaray haddii aa dhammaadka soo gaartayn waxaa se naxariis lakaaga codsanayaa inaad sheer garayso haddala sii wadaagta saaxiibadaada kale janalkeennana aa ku soo biirto haddii ay nagu cusub tahay oo sabskraibi noo saarto aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale lajaanqaadka wararkeenna tan iyo warbixintan mid lamid a intaynu dib isugu kulmi doonno nabadgelyo